kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenni xiisaha badnaa ee wacyiga siyaasadda aadan oo kale aad uga barteen TV-ga CNN. Barnaamijku maanta uu ka xiisa badan yahay waa martigu ah ambaasadaha Maxamed Cabdi Afey, oo ah ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u xilsaaran qaxootiga Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, ahna xildhibaan hore oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka Kenya. Mudane kusoo dhawow barnaamijka, oon ku faraxsanahay maanta inaan wada kulanno. Bal waxaad waxayd nooga taabataa xaaladda guud ee qaxootiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhadhaab waayihi u dambeeyey ee hadalhayntu ay noqoto. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhawaada. Horta bar qaxootiga aniga aan u xil saaranay hadda waxa weeye qaxootiga geeska ku nool geeska Afrika, oo Soomaalida keli ahayna Eritreanka ka mid yihiin, oo qoomiyad kale oo si Ethiopianka ah ay ka yihiin, iyo wadamada geeska Afrika ku nool. Wadamada geeska Afrikana waxa weeye wadamada intaad ogtahay hadda dowladaha Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti, Soomaaliya, Eritrea, Uganda, Kenya, Ethiopia. Marka intaas gees guud ahaan waa horta hoosha ani aan hayo iyo qaxootiga halkaas ku nool oo ka badan, marka isku wada dara 3 milyan ka badan. Laakiin kuwa Soomaalida marka usoo noqdo geeska Afrika, runtii hadda hooyay u tahay waxa weeyaan ilaa 1 milyan oo Soomaali ah, oo wadamada weliba Soomaaliya si toos daris la ah ayay u badan yihiin, sida wadamada Kenya iyo Ethiopia, Djibouti, Eritrea. Marka xaaladooda runtii waa xaalad yacni hadda muddo badan aan ugu jirnay olole aan ugu jirnay inay beesha caalamka ayna iloobin qaxootiga Soomaaliyeed. Waxaa dhacday guud ahaan maadaama qaxootiga caalamka mar walba meesha dhibaato ee cusub ay ka jirta caalamku u dido oo u kaca oo loo caawiya, kuwa Soomaaliyeed oo dhowr 20 sano lasoo dhaafay qaxooti noqdeen, intooda badana waa laiska iloobin inay qaxooti yihiin. Daryeel ay u baahan yihiin, difaac u baahan yihiin, ka ogaansho u baahan yihiin. Marka hoosha marka guud ahaan anigu aan hayo waa inaan dowladahaas waqti walba ku baraarujiyo mujtamacaas intay u baahan yihiin nabadgelyo, oo iyagu arkaan inay wadankooda uusan diyaar noqon in la qasbin inay noqdaan. Waxaana hooshaasi hadda dhadhaab ka dhawaajisay dowladda Kenya dhowr jeer ay kusoo celcelisay inay xarooyinka dhadhaab lasoo xiro. Taasi dowladda baan kala talinay, inta badanna hadda wadatashigaa in meel fiican uu noo marhayaa. Suurtagal maaha inay mujtamac ilaa iyo hadda kuwa ku dhaab 250 ka ziyaado ku nool inay si xoog ah oo juujuub ah loo celiyo. Waa inay noqdaan waqti ayaga diyaar yihiin, waa inay noqdaan waqti gudaha Soomaaliya duruufooyinka ka jira isbeddel dhab intuu ka dhaca ay dadku kusoo laaban karaan, islamarkaasna meelay ku nool yihiin sida dhadhaab oo kale hadda waa in noloshooda la ogaado, tacliintooda la ogaado, caafimaadkooda iyo guud ahaan horumarkooda laga warhaayo. Marka waa hoosha aniga inta badan aan ku hoolana hadda inaan ku wajahanahay inaan ka shaqeyno. Watay mudane in cabsi xoogan ayaa soo food saartay qaxootiga kadib markay dowladda Kenya shaacisay inay bisha Agosto ay xireyso xeryaha qaxootiga. Aad bay u walaacsan yihiin. Adiga haddaad tahay ergey gaarka ah ee u xilsaaran, rajo intee la gaadsiin kartaa qaxootiga maanta? Wallaahi waxaan oran lahaa wax walwal ayna qabin, wax walwal ayna qabin. Hooyo ay u noqoto dhadhaab 27 sano, hooyigaa si fudud qofkii markaa raba inuu ka guuro ugama guuri kara. Waxaan oran lahaa ciddii rabta inay Soomaaliya ku noqoto iskeeda u noqonaysa waa inay iskeeda isku diiwaangeliso, islamarkaasna xafiiska anagu UNHCR dhadhaab ay la xiriirto iyo xafiiska Soomaaliya xiriir lala sameeyo, gudaha Soomaaliya la ogaado meeshay degayeen, wax yar oo sahay oo ugu tiragalnayna ay qaataan. Laakiin kuwa u arka inay weli culays ku tahay inay noqdaan, waxaan rabaa inaan u muujino inayna walwal ina aynana qaadin, inay isku kalsoonaadaan. Dowladda Kenya aad iyo aadan ugu mahadcelinaynaa maadaama intaasoo sano dhowr 20 sano ay mujtamacaasi hayeen. Waana wadahadal joogtay ayaan leenahay dhowr jeerna runtii arrintaas markay soo noqotay waa ka wada hadalnay.
waxa ugu muhiimsanaa wada hadalkaas wixii ka soo baxay shirkii December 2017 aan ku sameynay Nairobi, bisha saddexaad 2017 aan ku sameynay Nairobi, oo dowladaha Soomaalida qaxootiga martigeliyo idil oo geeska Afrika maaragtay ka jira inay Nairobi isku yimaadaan. Iyo marka hal shay oo laga hadlayo si loo heli lahaa xal waara qaxootiga Soomaaliya. Marka waxaan codsanaynaa inayna qaxootigahan walwalin. Dowladda Kenyana waajibaad caalami ayaa saaran, waajibaad gobola saaran, waajibaad darisnimaa saaran, waajibaad bilaadinimaa saaran. Marka intaas iyadoo tixgelinayso, anagana aan ognahay xaaladda hadda wadanka Kenya ka jirto, inaan runtii qaxootiga u cadayna inayna walwalin, inayna walwalin iyagana noloshooda ay maaragtay maareeyaan, ciyaalka iyo tacliintana ay ku dadaalaan si ilmaha hadda ku dhalanaya qaxootiga, maadaama mujtamaca dadaab ku nool hadda 50% qolkiiba 60 ama arahda ay caruur u badan yihiin, oo more than 50% maaragtay dadka ku nool ay yihiin dad 3 sano ilaa 17 sano jira qaxootiga dadaab. Wadaday dowladda Kenya u maraysaa xiritaanka qaxootiga oo ay shaacisay bisha hadda aynu soo dhaafnay dooyaqadeedii. Walaa hadda wada kale uma mari karta, annaga ayaa nalaga rabaa maadaama hay-adda caalamiga ahayd oo arrimaha qaxootiga u xilsaaran inaan nahay, inaan howlahayna joojino, inaan qaxootiyahana meel u sameyno oo ku hubsanno inay meeshaasi marka aynan ku noolaanin. Waxaa la soo jeediyey yani fikrad ah inay in badanna Soomaaliya maarata inta rabtay inay ku noqoto la dejiyo ku noqoshada, in kalena xarooyin kale loo raadiyo oo meel kale loo raro. Intaasoo idilba anagu waxaan leenahay, horta waxaa muhiim ah dadka ku nool xarada dadaab inay iyaga laga talageliyo siday rabaan. Annagana talada aan ogna waxaa weeyaan dadka wadankooda jecel yihiin inay Soomaaliya ku noqdaan way rabaan, kelinto waqti ay ku noqon lahaayeen ayay weli qiyaas ahaayeen. Haddana waxa u muuqata inayna diyaar u aheyn, maadaama duruufay gudaha Soomaaliya ka jira inay hadda meel ugu noqon kara oo intaasoo qof ay ku noqon karaan aynayna aheyn, oo cabsigaas ay qabaan. Inta cabsidaas ay qabaanna waxaan dowladda Kenya kala wada hadlaynaa inay meesha hadda ku nool yihiin ay ku noolaadaan, ay noloshooda ku maareeyaan. Marka annaga ayaa nalaga rabaa inaan keenna barnaamijkii xaradaas lagu xiri lahaa. Annagana hadda barnaamijkaas diyaar uma nihin, mana hayno. Waatahay dowladda Kenya arrinta ugu weyn ay hadda u daliisanayso mise ay qaxootiga u xareyso waa amni darada. Qaxootigu maxay tahay amni darada ay keenayaan? Runtii horta arrintaasi anigu shaqsi ahaanteyda arrintaas arrin aan suurtagal ma aha. Waa dowladda waxay nagu tiri dadka amniga wadanka ay wax u dhimeen, ilaa haddana ma hayna qof qaxooti ah oo amni darro maxkamad lagu keenay, mase fal argagixiso ah maxkamad lagu keenay. Sidaas la'aligeed dadka qaxootiga oo dad masaakiina iyagoo amni darro kasoo cararay meesha hoyo u soo raadsaday, ilama aha marka anaga inay khatar ku noqon karaan nabadgelyada wadanka. Iyaga kelina ma aha waxa ku nool geeska Afrika oo ilaa 1 milyan, Ethiopia ay ku nool yihiin, Jibuuti ay ku nool yihiin, Yemen ay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin Eritrea, waxay ku nool yihiin Uganda. Marka arrimahaasi kulliba arrimo dowladda Kenya mar walba ay iyaga ay daliilsato weeyaan, laakiin waa kala wada hadalnay, waana nala garteen runtii. Kelinto xarooyinka qaxootiga dadaab ay waxay ku yaalla meel xuduud ah, xuduudka asaga ayaa wuxuu sahlayaa marka inay dad badan hor iyo u dhaafaan u soo galaan oo xarooyinka qaarkood ay kusoo dhuuntaan. Taasna waxaan dowladda kala hadalnay, nabadgelyada wadanka waajibaad dowladda saaran weeyaan. Dowladda Kenya ayaa runtii laga rabaa marka iyadu inay xuduudahan ilaaliso, wixii soo galayana iyo wixii ka baxayana wadankan Kenya iyada marka ay ogaan karto. Dowladdana runtii aad iyo aad bay arrintani anagu nala qaateen, waa midda keenta hadda inaan wadahadal ka muujino. Kelinta waxaa muhiim ah dadku ku nool dadaab cimri daa'im qaxooti ma noqon karaan, noloshooda kulli qaxooti kuma dhamaysan karaan. Yacni waxa weeyaan ka hadlaynaa generationka saddexaad. Marka waa in la helaa xal gooni ah oo dadkani dhibaatadaasna uga baxaan, nabadgelyadooduna ay u noqoto nabadgelyo la og yahay, iyagana isla markaasi ay u noqoto xal waara in la helo. Marka taas waxay u baahan tahay beesha caalamka,
هيدا أنا هنيجي هذا كشقية دولة كينيا دولة صوماليا مجتمع على دنيا أرمها قرحتيها عالمك وإن أرتز مركا أرتز بداب وأرن يعني كدون حريق كلا أوكيا لجيس كأفريقيا وإن أرنت الله هلا حل وارا سئن أرنت أصلا نقولن بتكن أي جهورر يولس وسواس يولول إنه أوجلن إن أنا أقول لك هذا تحرح يا قحطياش عالم كشان صنو بحي قدم بي وحلو أقوان صدا إني يهين دن مؤدنين قحطيقن إلا صدو صنو تشوغين إلا إيهاتن إلمهي قدر شبا عروركو سيد علي إن إلا إيهاتنا ودن كان كيين كماتر سنة صوماليا كماتر سنة ومقرن هيان إن ماشاس بي قدر شين وكدر لين تتكاس وحل أملو واي وقاب هدي حتى إشان صنو تشوغان شرعي كسو عدالان إماشي روان كو أدي كران ملو واي وأبد كينيس هنا هرت هذا برنامج كان هذا عن لجوا هذا الحل وارسيل لوجه إلى الآن مدة سوى مدة هذا أنا وهذا هرك هو الصعدة مدة لبعض ودمجن هذا ودم قاركوت شن سنة ويان ودم قاركوت وأنت شن سنة لكن هذا ودمجن جيس كأفريقيا دستور كله كم قرن قف كمركة إنه سي أوتوماتيك كنا قكر ودني مركو دور سنة وجو نلعب وقف ودني كنا قكر وشرا لكن ما هذا قرحتي يا مركز شمس هذا جوكتنا مركز وعد ودنا ود وحال الحرارة أياد أياد جوكتا نظام كهذا حرارة إذا نكتة وح نظام أنا جو أن رالك أهم ويان وحال ردتك وإن لا أقول إن السودان وإن لا أقول إن بيعمش ترسمست وإن لا أقول إن نولش هذا مع ريان دت كان قرحتي يا دت كلا مجتمع محمد دامان إسكو أقل ويان إسكو كرتي ويان لقيا وإن كرتي في عينهن كأخذ في عينهن قاركوت إن كفهم في عينهن مركب وضد وحصو صارن كره ما هذا ضد عن عريانه معها مركب دستور كا ودمدان قيحة أولى ضد كائن حرون له هاي وأمد هذا أن وهذا الكموجن هينا وحانا الدولة ده درس كأن كره هاللي إن أنت سوح كبدلان هذا الدولة يوغاندا ضد كحرون كموجران ضد كوحويان حرويان ما شهربان السودان وحيربان السمايان دولة جبوت نسداء أخرى ضد كهذا حرون كا ولا صار وحلو حلو أقلاد إن مجتمع يعني هدي سعودية الكودي بعمشت الكودي شقوين كودي يسوي راس الكرم دولة ولا عقد جديدة يستعد دولة إثيوبيا يمد كينيا ضد بنا ولا حروي بكتيرة سواء مالك لنا ما هو حوي أن قرطيها جودها سو سودانيس حري كتيرة قرطيها كلا الدولة ها كلا كسو قحين سدا أو كلا ويان مركا برنامج جود أن هذا رمنا بيش عالم كي دولة ها كلا حل ليسو وللي هاي بالحال وطا كلن دونا دقالة ينام وحي أباهين إلا سيو لكن دولة ها إني نعم كذا يشروع ده وح كبر دلانسي مجتمع أنا أقول نقدر مجتمع عصو مرتجلي لحقل كره لحقل كره هذا مجتمع ومهم حضنا إن بدن أيار هنتي سي إذا أنا سي لا لا تشرن بيسكون حقلهم ويسقور سدين وإسلام أخرستان وهذا سكول هذا ويسكون فرين إنت بدن دولة ده حتى يعني حتى مجتمع عليه يقعدتها مرتجلي وحيخشرين جيبوتي وحنكشرني إن التعليم تلافرة قرطيها دلني رضا تعليم هذا إيه تعليم تقوى كلا أو سو مرتجلية أو لو يقان هوست كوميونتي مثلا دو ماشي قرطيها كنوا لهين أو ودم راسه إن يسكون لهم نقول كران تعليم تا سيرتيفيكت كهلا إنه سكون نقول كران جامعة إن عادي كران هل كان رنت هذا داب دب بدن أيا كتري أو نيروبي عادي أو أخرستا إن بدننا وحكو عدبين مارتوين حروين كوتاس إيه مفتوح ده وباه تلاقوني إن لقاطه marka arinta aad sheegto waa sax dadka ku dhashay wadanka ay ku nool yihiin waa inay xuquuqda wadanka dadka ku nool ay isla mid noqdaan halka xuquuq oo marka aan isleenahay maybe waxa laga fiirsaa muhiim waa xuquuqda siyaasadda laakiin waxa kale oo mujtamaaca ee bala aadanka ee nolosha u baahan yahay waa in la siin karo maxay la dadkan wadankooda ma diidin wadankan waa dad Soomaali ah mise waa South Sudanese wadan kale ma qabaan ودن كاس أي رواد إنه نولش هذا مر انتقان يكون ولادان ودن كان الجوان مرتي كويهن لكن أنت مرتي كويهن وحال رواد إنه نولش هذا ما رين كران حر ويجين تعليم هذا يشق شق هذا هذا دولة الصومالية محاوق شو اسمه قحطيها دولة الصومالية رنت هذه هي قحطيها وحل صارن أي دسم أدي أدبن ولا شقينا وحن كولا شقينا جودها الصومالية ظروفه كجرسي إذا بدل لها نسي مجتمع وصل نقول لها الصومالية أنا هدي كينيا كلي كمصر نقضانا وحكي كسر نقضانا يمن ما اللي راه يمن
dhibaato xoog leh ka jirta ilaa iyo 350,000 oo Soomaali ah ayaa qaxooti ku ahayd. Hadda dhowr ilaa iyo dhowr kun oo Soomaali waaba caawina way soo noqdeen, waxayna dhibaato ka soo gaartay maartay dagaalka sokeeyo Yemen ka dhacay. Marka hadda waxa u dhaanta iyaga ku Yemen ku nool inta badan oo hadda isdiiwaangelinaya, wax isku diiwaangelinaya, waxay leeyihiin nolosha Yemen ku haysana imidda Soomaali, inkastoo Soomaali laftigeeda nabad la isku halleyn karo ayna ka jirin guud ahaan, laakiin hadda waxay isleeyihiin waxay ka door bidaan inay Soomaali kusoo noqdaan. Waxay kasoo noqonayaan Liibiya, in badan oo dhalinyaro Liibiya ku cadiran ayaa jiraan oo Soomaali ah aan caawinhayna, in badan oo kasoo noqonaysa maaragtay dowladaha dariska sida Jabuuti oo kale dad badan ka soo laabanayo. Marka Soomaaliya waa lagu soo noqonhaya. Hay-adda qaxootiyaha Soomaaliyeedna runtii waan u hambalyeynaynaa, iyo dowladda guud ahaan, iyo goboladana ku noqonayaan, gobolada sida Jubbaland, sida South West, sidi maaragtay Muqdisho iyo Banaadir ku noqonhayaan, in badana ku noqonaysa goboladan hadda oo Puntland kasoo gelaysa oo kusoo laabanaysa. Marka runtii waa hawl aad iyo aad u socota gudaha Soomaaliya, laakiin mar walba waxaan ka codsanaa beesha caalamka inay dowladda Soomaaliya lacag iyo dhaqaale lala garab istaaga si ay duruufooda gudaha ku bedelaan si degdeg ah, mujtamaca ka maqanna ay waddankooda kusoo laabtaan. Wata in ambasadore ee qaxootiga dhadhaab waxay sameeyeen shaqo dhimis ballaaran oo saameysay qeybaha kala duwan ee nolosha, sida waxbarashada, macalimiinta, macalimiin fara badan baa shaqadii laga taray. Arrintaas idinka maxay idinka qorsheysaa? Horta qaxootiga dhadhaab dhibaato badan bay qabaan runtii, ma aha dhibaato tacliin keli, ma aha dhibaato waxay qabaan hoyiga qabaan, dhibaato waxay qabaan cunto xumaya qabaan oo runtii aada u xun. Beesha caalamkana runtii waxaad moodaa inay iloobeen inay jiraan qaxooti ku nool dhadhaab oo weli u baahan taageero, maxaa yeelay markii qarax uu ka dhacay Yemen, beesha caalamka iyo miidiyaga iyo waxay u ordaan oo qaxootiyaha cusub oo soo qufmaya, mase Yemen ha kasoo baxaan, mase Syria ha kasoo baxaan, masena South Sudan ha kasoo baxaan. Marka kuwa Soomaalida oo 27 sano ka hor soo qaxay, inta badan waxaad moodaa inay laiska iloobay. Iloogaas wuxuu keenaa dhaqaalaha yaraada, dhaqaalaha yaraadana wuxuu keenayaa marka inay tacliinta iyo cunnada iyo hoyiga kulli iyo caafimaadka ay maaragtay dhaawac soo gaara. Laakiin annagu olola unbaan wadnaa waqti walba, olola oo ku saabsan inay beesha caalamka inayna iloobin mujtamaca ku nool dhadhaab oo dhaqaalahooda la siiyo, oo ardayda tacliinta loo tacliin tayo leh la siiyo, oo weliba markay dhameeyaan tacliintaasi jaamacada loo raadiyo, masana loo raadiyo siday xirfad ku baran lahaayeen, maaragtay waxay ku baran lahaayeen. Maxay dhalinyarada ku nool dhadhaab iyo kuwa xarunta geeska Afrika ku nool oo Soomaaliya ka yimid, waxa weeyaan future-ka Soomaaliya, yani mustaqbalka Soomaaliya waa dadkaas. Marka haddii kulliba soo laabanayaan, waxaan jeclaan lahayn iyagoo xirfad leh, iyagoo tacliin leh, iyagoo dhisan inay waddanka kusoo naabtaan. Intana waxay u baahan tahay dhaqaale. Beesha caalamkana waa weli waxa weeyaan waxaan ku wadnaa campaign iyo private sector-kaba waxaan ku wadnaa campaign oo dhaqaale raadis ah si arrimaha hadda aad sheegto waxay iskaga bedelaan. Xerooyin la xiribaa jira sida Ifatu oo kale, Xawajubay oo kale, ilaa 300 oo qoys baa dulsaar ku ah xerooyinka Ifo iyo Dhagaxley. Arrintaas saameyn intee la-eg bay dhalisay? Wallahi saameyn weyn bay dhalisay. Haddii moogta waa la xiray, wixii la xiray kuwa kalaa soo loo keenay, culayskeeda ayay leedahay, hoyigeeda, dhaqaalaheeda. Kuwa la xirayna waxaa loo xiray dad badan ayaa dad baa laabtay. Marka xerooyinkii waxaad moodaa inay marka dadkii ay ka yaraadeen, marka kuwii kasoo haray waxay noqotay in xerooyinka kale la keeno, culays badan ayay leedahay. Marka waxaan kuu sheegaa weeyaan waa ahaanta hoosha aan ku jirno ah inay dadkaasi la meeleeyo iyo kuwa fara badan oo waddanka kasoo noqonaya, maaha intaas kale, ilaa iyo 10,000 oo qof ayaa soo noqotay, qaar tagay horaan Soomaaliya intay tageen la qabsan waayey nolosha iska soo laabtay oo weli u baahan in dib loo diiwaangeliyo. Dowladda Kenyana waan kala hadlaynaa taas, ilaa waxaa waaye diiwaangelista waa arrin dowladda Kenya maarata ay horseed ka tahay. Waan la soconaa dadka yani dhibaatada haysata, laakiin dhibaatadaasi haddii un waxaa weeye dhibaato annaga marka ka heed ahaan aan waqti walba beesha caalamka hor dhigayna oon leenahay. Dhadhaab maadaama hadda qaarkood inta la xiray dadka xorooyinka loo soo raray way circirayaan, qaarkood xorooyinka aad bay u badan yihiin dadkaas, waxay u baahan yihiin marka inay taakulan dhab ee la siiyo.
taasna waxay u baahan tahay dhaqaale sida dhaqaale ku helna ku xiranta. Waatay waxaa jirta caruur yaryar oo underage ah oo qaxootiga qaarkood kaba heecaseeyaan si ay noloshooda u raadsadaan, reerahoodana ay nolol ugu raadiyaan. Mashruuca waxaa jira la sameeyo oo goat school muna shaqaynin, caruurta ilaa iyo hadda waa kaba heecaseeyaan qaarkood, qaarkood wadooyinka tagayaan, qaarkood biyo dhaamiyaan. Caruurtaasoo kale xal ma u weydeen? Hal iskuday joogto ayaan ku jirnaa. Iskuday joogto ahna xalka guud ahaan caruurta iyo kuwa waaweyn oo intay dhameeyaan rajo beelay oo maaragtay qaarkood shaqalaan ku dhacda, qaarkood maaragtay nolosha ka dhacda, qaarkood waxyaala loo baahnayn galabo. Intaba annaga haddaana UNHCR joogto waxaan ku jirnaa dhaqaale raadis iyo olola oo ah dadkaasi wax loogu qaban lahaa, mase ciyaal ha noqdaan mase dadka weyn ba ha noqdaan. Marka hawshaasi waa hawl aan ognahay una baahan wax laga qabto. Waxa qabashadana ay ku xiran tahay sidii aan u helna dhaqaale ku filan dadkaasi qaxootiga ku nool si wax loola qaban lahay. Marka anigu arrin aan runtii dareensannahay waa ka xunnahay, waxaan jecelnahay inaan aragna ma aha. Laakiin darafooyin ka jira xarooyinka ayaa ah darafooyin tusaya in noolo adag lagu jiro. Marka iskuul laguma khasbi karo miya inay dhigtaan maadaama oo ay ilmo yaryar yihiin? Iskuulaha horta meesha ka furan fara badan, secondary ka furan, primary ka furan, waalidiinta ayaa la rabaa iskuulada inay geeyaan. Waalidiinta qasab, laakiin idinka ma khasbaysaan? Maada annagu horta ma nihin hay-ad yacni ciidan leh oo dadka qasab kule. Annaga hay-adda waxa weeyaan dadka waxa waaye dad baa iskuul taga, qaarna iskuul bay diidaan. Wixii iskuul diida mase tegi waaba inay waalidiintooda runtii loo sheego lagu baraarujo inay ilmahooda iskuul geeyaan. Iskuulla way ka jiraan, xarooyinka kuma filna, way badan yihiin, macalimiinta way ku yaryihiin. Intaas iyadu waa run, laakiin wax baa ka jira oo kuwa akhrista, kuwana waxay doorbidaan iyagoo waalidiintooda og inay waxaad sheegaysa inay sameeyaan. Marka waqti walba waalidiinta waxaan ka codsanaa iyo dadka qaraabada leh ilmahaas inay ilmahaasi ku baraarujiyaan wax ay bartaan oo iskuulada waxbarashada iyo meelaha waxbarashada goobaha wax lagu barta la geeya si iyo loo badbaadiyo ilmahaasi noloshooda hadda iyo mustaqbalkaba. Waxyaalaha saameeyey waxbarashada qaxootiga waxaa kamid a sanad markay kasoo wareegtaba Kenya waxay leeyihin waan xiraynaa xadhihii, caruurtii iyo waalidiintii marka dambe way niyajabahayaan, waxay leeyihiin waaba la xiri rabaa ee maxaan ka aadaynaa. Waa sax weyaan niyajabka wiji, laakiin annaga waxaan leenahay maalinta annaga xafiiska UNHCR la xira baa qaxootiga la xiray, xafiiska weli maana xirin. Hay-adda way joogtaa, shaqaalihii way joogaan. Marka dowladda Kenya wadahadalkeeda annaga iskale inaan la wada hadalno, inaan ka xajoonno, inaan u sheegna wixii suurtagala iyo waxaana suurtagalaynin. Marka mujtamacaasi waxaan oran lahaa anagu iskuulladana lama xirin, waxbaha qalbi jabina. Haddii aad heli karta inaad waddankaada ku noqoto, aad ku kalsoonta waddankaada inaad nolol ka helaysana, waa isdiiwaangelinaysaa waddanka si toosa lagu celina adoo jecel inaad noqoto. Haddii aad rabto inaad joogto oo weli aad noloshaada kusii maalaysa, yani wax ku barata misena aad u dareenta inay muhiim tahay inaad joogtana, ilaa iyo annagu aan ka gaarina go-aan rasmi ah aan dowladda la wada gaarayno oo ay ka noqonayso go-aan marka annagaan u sheegno, haddaana hay-addii waa inay markaas isku kalsoonaadaan, inayna waswaas gelin, inayna cabsi gelin, inay ogaadaan waddankan dowladda Kenya way soo dhaweysay. Haddana cid xoog lagu celinayo ma jirto. Haddii ay noqoto program dowladda ay wadato oo iyaga u arkaan culaysna, waa dowladda waxaan ka wada hadlaynaa annaga dowladda. Waxaa jira dad aan qaxooti ahayn oo barakacyaal ah, ilaa iyo waxaa la sheegaa 2 million inay ku dhow yihiin Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya way ka jiraan ITBs waxaa lagu dhaafa salaad wey. Dadkaas yay hoos tagaan, idinkayna hoos tagaan, kuwa abaarihii saameeyeen baa jira oo aan waxba haysano aada rafaadsan? Waan caawinaa kuwa barakacyaasha gudaha Soomaaliya. Annaga keli ma aha, laakiin hay-ado fara badan aa iskugu tagay arrintaas. Dowladda markaas kuwa Soomaaliya waxaan kala shaqaynaa dowladda Soomaaliya, gobollada si toos aan u caawinaa, si dadban aan u caawinaa, laakiin waan caawinaa. Laakiin yacni caawinaadka aan helno iyo baahida ka jirta, baahidaa fara badan, dadka way fara badan yihiin. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 30% mujtamaca Soomaaliyeed, qaarna waa barakacayaal, qaarna waa qaxooti.
marka dadka dad aad u fara badan waya marka loo fiiriyo populationka soomaaliya wax badan ayaan runtii isku daynaa inaan ka qaban kara mise kuwa ethoobiya ha aadaan dowladda unbaa lagala tashadaa laakiin dowladda iyo annaga unbaa iska kaashanay si dadka wax looga qaban lahaa marka meel walba oo nidaam uu ka jira nidaamka iyo hay-adda iyo hay-ado kale caalam oo meesha joogo ayaa iska kaashada laakiin baahida jirtaaba waxay tahay baahi hal hay-adna ay fulin karin baahi yani si fududna ku dhammaani karin laakiin waxaan yareynaa culayska ka imaanaya iyo xanuunka ay leedahay markii qofku kusoo barakaca gudaha wadanka rajo intee le-eg baa ka muuqata soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo goboladeeda in ay qaxootigu ku laaban karaan wallaahi horta waxay ku xirantahay dowladda soomaaliya barnaamijka ay u fidisa dadka soo noqonaya dowladda soomaaliyana waxay ku xiran tahay dhaqaalaha iyo kaataakulaynta ee ka hesha beesha caalamka waxaan oran lahay dowladda soomaaliyeed inaan ku booriyo inay dadka maqan yihiin inay ogaadaan dadkaasi loo tabaabusheesto dowladda kelima mujtamaca soomaaliyeed inay dadka ka maqan soomaaliya inay yihiin dad wadani ah dhibaato sokeeya ka cararay haddana rabo inay soo noqdaan in durufooyinka gudaha la bedelo kow in laga bedelo nabadgelyada oo tii ugu muhiimsan weeyaan iska kaashada dowladda iyo ciidanka dowladda iyo gobolada kuwii jooga lala shaqeeya si nabadgelyo taama loo helo laba in la helo maaragtay dhaqaalo ku filan oo mise iskuullada masana infrastructure kale loo baahanya mise guriyeenta mise jidadka mise biyeenta wadanka intaba dadkaas waa dadku wax noolasha dadka anfici lahaa oo ay kusoo noqon lahayeen marka waxa weeye waxaan ugu yeerinaa dowladda inay arintaasi tallaabo ka qaado horseed ka noqoto si mujtamacaasi ay ku helaan niyad ay kusoo laabtaan qaxootiga horaan waa la bixin jiray waa la qaadi jiray oo wadamo kale ayaa la geyn jiray sida maraykanka iyo wadamo badan baa qaadan jiray qaxootiga hadda tiradii waagii hore inay hadda ka yar tahay baa yaa dadku ay yaa la moodaa maxay tahay marka sababta dowladaha ka dhacay sax waa runtaa dowladaha caalamka ayaa horta dadka dibujinta dibadda ka hela waxaa weeye boqolkiiba waxaa weeye 1% ma aha mujtamaco idil inay bixi karaan dibujintaas oo weliba marka hore u yar oo loogu talagalay population aada u yar yaa haddana dowladihii deeqda bixin jiray yaa ayaamahan waxaad moodaa inay deeqda diideen dowladda maraykankana ugu horreysay uguna badneed iyo dowlado kale oo maaragtay yurub ka jira marka sidii dadka loo qaadi jiray looma qaado waa midda keenayso inay dadka laga daala muddo badan markii hoosha ay socoto markii ay cusubnaad dhibaatada soomaaliya waxaad mooday inay xiiso jirtay dadka inay dibadda dowladahaas laakiin hadda markii 20 sano 30 sano lagu dhow yahay dowladahaasi hadda dowlada saas diyaar u ah inay dadkiisi annagana waxaan kala talinaa inay arrintaasi qeyb ka qaataan aniga waxaan tegay canada waxaan tegay wadamada yurub anoo markaa kala hadlaya inay dadka soomaaliyeed oo u baahan dib u dejin intooda vulnerable-ka ah mase aada u liita oo dib udejinta ay caawinaysa mase isbitaal ha noqoto mase walaalkood iyo hooyadood iyo waalidkood iyo familiyaashooda oy kala maqnaayaan isku soo celintooda ha noqoto in arrintaasi runtii muhiimadeeda la siiyo oo dadkaasi la qaada si ay fursad ku helaan noloshooda ay ku dhistaan laakiin go-aanka waxaa iska leh dowladdaas annagu waan codsan karnaa codsiga weli waan wadnaa lakiin waxaad ka turjumi kartaa marka dhibaatooyinka ku imaanaya qaxootiyaha soomaaliyeed inay kamid tahay oy tahay marka hore xiisaha loo qabay haddan xiisihii maadaama dhowr sana ay xorooyinka ku jiraan waxaad moodaa dowladihii marka inay ka cagajidayaan laakiin waxaan leenahay waa shay muhiima in dadkaasi fursad la siiyo waana midda aan kala hadlayna dhowr sana hadda ani kala hadlayay aana rajaynayna dowlado badan inay u qaadan doonaan mustaqbalka dhow inay maaragtaas wax ka bedeli doonaan weli qaxootiga dhadhaha marka afeeruna waxaa ka jira guurka degdeg a gudniinka fircooniga arrimaha ee kufsiga arrimahaas maxaad imika qaadatay wallahi de arrimahaasi anagu arrimo mujtamaca gudihiisa arrimo aan hadde horta raalli ka nahay ma aha guurka degdega ah masana gabdhaha la xoogaya masana iskuulkaba in la diido la aada intaba waa arrin yacni aan isleenahay waa inay qaxootiyaha soomaaliyeed dad aqligooda qaba weeyaan dad maaragtay fikiray weeyaan arrimahaas waa arrimo khatar ku ah jiritaanka ummadda khatar ku ah waa inay iyaga ka tax
digdooni ka sameeyaan arrimaha haday dhacaan hadii dowladda Kenya aan la kaashanayn sharci wadanka sharciga ka jira uu qabanaya yani qof inaad xoogto iskama socon kadib markaas qaxooti hataa laguma suurtagalayso arrimahaasi oo ku ee mustamaca dib ku ah dowladda Kenya ayaan kala kaashanaa markii ay dhacdo arrinta in tallaabo laga qaado xarooyinkaasna waxa ka jira maaragtay ciidan ayaa jooga dowladda Kenya maaragtay ka tirsan oo nagala shaqeeya marka arrinta aan raali kanahay laakiin waxaan rabaa dadka iyaga naftooda inay ka fikiraan inaan waxaas aynan ku dhaqaaqin haddii ku dhaqaaqaan sharciga waddanka qabanaya arrinta kale ee saameynta iyagana ee qaxootiga ku dhex leh waxaa ka mid ah biyarida oo kale boqolkii qoys waxay isticmaalaan hal mashiin bay isticmaalaan haddana sidii horumaha way ka sii yaraanaysaa biyuhu waa aasaaska nolosha aad iyo aad biyo kale maaha waa kan kuu sheegay cunno ma leh hadday jirtana way yar yihiin caafimaadka unbaa laga yaabaa hadda isbitaalada ka dhisan isbitaalada fiican weeyaan xarooyinka ka dhisan oo takhtariin fiican ayaa jooga laakiin nolosha guud ahaan nolosha aniga ma oran kara nolosha waa boqolkiiba boqol waa sax biyaha waa aad bay u yar yihiin wixii aan ka qaban karnana waa laga qaban doonaa haddana waa lagu tala jiraa wax laga qabto laakiin anagu hay'ad ahaan waxaan ku noolnahay oon ku shaqaynaa deeqda aan ka helna caalamka mase dadka wax bixiyo qaxootiha caawiya deeqdaas ayay ku xiranta marka si aan u gaarsiino dadkaasi noloshooda si ay ku maareyn lahaayeen marka waa sax waa dhib jiro weeyaan dhib anigaan hadda aan diidanay ma aha laakiin kulleyba talagalaa jira in wax laga qabto qaybta dambe barnaamijkeena imaana qaxooti fara badan oo soomaaliyeed baa ku daawanahaya qaarkood reer dhaawa ka mid oo aada ugu walbahaarsan xiritaan qaxootiga baaqaagu muxuu yahay baaqaydu wuxuu yahay waa laidin martigeliyey wadankiinu ayuu noqday dadkii aada la degantihiinna waa dad soomaaliyeed oo iyagaa naftigooda wadankan u dhashay oo rolli raalli ka ah muddo badan ma raalli ka ahaa inaad ku dhex noolaataan kow anigu waxaan oran lahaa horta inaan nidaamka aan ilaalino nabadgelyadana aan ka wada shaqeyno taasa nabadgelyada wax shay muhiim u ah qaxootiyay muhiim u tahay waxay muhiim u tahay deegaankay muhiim u tahay laba inay had intay dadka qaxootiyiin fursadooyinka jira ay ka faa'iidaystaan fursadooyinka ugu muhiimsan uguna weyn aniga aragtayda waa midda tacliinta ayaa qofka noloshiisa weliba kuwa ku dhashay qaxootiyaha dhadhaab fursad qaali ayay leeyihiin inay tacliintooda hagaajistaan si wadankooda hooyana ay u anfacaan iyagana ay isku anfacaan wadanka ay joogaanna ay noqdaan dad anfici kara saddex inay iyaga midnimadooda inay ilaaliyaan oo dad wada jira oo maaragtay khilaafka ka jira wadanka hooyo laga soo qaxay inayna halkan uusan imaanin oo dad wada jira oo wada noolaada ay noqdaan afarna inaan u xaqiijinno inayna qofna xoog lagu celinaynin qof xoog iyo jujub lagu celina inayna jirin celitaan hadday noqoto celitaan iyaga raalli ka yihiin mase laga talageliyey ayay noqonaysaa inta kalena hadde xal waara inay u baahan tahay dhadhaab waa nin walba hadda uu caddahay halkaa waarana dowladda countiga iyo dowladda Kenya iyo beesha caalamka gidigood ayaan rabnaa inaan ka qayb gelino si markaa xal waara dhadhaab arrinteeda looga gaari lahaa waatay mudan aad baad umahadsantahay waqtigaadna siisay shukran dawadayaal gabi ahaan barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka saad u arkayseen baa waxaa martay u ahaa baasadaa maxamed cabdi afey anigu cabdiwalaay nala socodsiinahay dhanka kamerada waa safari barnaamijkan kiisxiga waxaan intaan kulmayna xadgaytagayna sidaas iyo nabadgelyo